كسو دواد وراركي يقدم بي ورباهينتي على انسيدة ميديا حوغا حساسي ايان كلو وداغي افضل ان لجوك او سبسكراب سار خيبتين يوتوبك مدهويني هوري سوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا دكت ديغا اداري دمع عام مدهوين حسن شيخ محمود ايا مانتا بارلبانك وحي ايان سيحيين خلاف حوغن ايا صوب بحيا شيخ شريف شيخ احمد ايا سيدو كلا وير حوغن كو قاضي بارلبانك ايا سيدو كلا مدهد هدد دلد هيسا aan ku horeeyay xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay habraac wax ka bedelka dastuurka dalka xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay habraac wax ka bedelka dastuurka ku meelgaarka ah kadib kulan xasaasi ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kulankaasi mucaaradkii hore iyo madaxdii hore ayaa aad u diidanaa hase ahaatee madaxweyne xasan sheekh iyo tiimkiisa maanta waa ay ku dhaqaaqeen waa ayna guuleysteen kulankani oo aad isha loogu wada hayay ayaa ugu dambeyn lagu meel mariyay xeerka oo ay diidanayeen xubnaha mucaaradka iyo qaar bulshada Soomaaliyeed waxa ogolaaday habraacani 180 xilliban halka ay diideen 30 mudane sida uu ku dhawaaqay gudoonka golaha shacabka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah xillibanada ayaa markii hore isku dayay inay hor istaagaan habraaca kuwaasi oo buuq ka sameeyay golaha balse ugu dambeyntii waa la ansixiyay xilliban Ilyas Sheikh Ahmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay in xilibanada qaar ay isku dayeen in ay hor istaagaan balse waa laga guuleystay ayuu yiri waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayay in ay ka hortagaan ansixinta waa hayna 11 xilliban oo isku dayay in ay sameeyaan ishortaag ayuu yiri laakiin aqlabiyadda ayaa ka guuleysatay oo sharciiga ayaa guuleystay ayuu yiri maantana bog cusub ayaa u furmay dawladda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya arintani ayaa dhalinaysa muran xoogan maadaama go'aanka lagu dhawaaqay ayada oo ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore sidoo kale Budland ayaa ka soo horjeesatay oo horeba u diiday si kastaba ha ahaatee bishii May ee sanadkii hore ayay markii golaha wada tashiga qaranka ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira ayadoo meesha laga saarayo ra'iisul wasaaraha xilka haya si ay Soomaaliya markii u horeysay u yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen madaxdii hore ayaa ka digtay oo warar kala duwan ayay soo saareen geesta kale hadii aan ku horeeyo madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ka soo horjeestay ansixintii maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurka madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa wax aad loogu xumaado ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay kulankii labada aqal ee baarlamaanka kaasi oo lagu ansixiyay habraaca wax ka bedelka dastuurka Shariif ayaa sheegay in talaabadii uu qaaday gudoonka baarlamaanka aysan ahayn habdhaqan u qalma baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed sidaas daraadeedna ay tahay mid dhaawacaysa sareynta sharciga midnimada iyo wadajirka dalka iyo dalka xilli loogu baahi badan yahay in la midoobo ayuu yiri waxaan cambaareynayaa habka guracan ee loo agaasimay kulankii maanta ee baarlamaanka iyo go'aankii loo gaaray habka khilaafsan xeerarka dalka iyadoo aan waxba la xeerin ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ahna saaxiibka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu intaa ku sii daray marxaladda lagu jiro darteed madaxda qaranka waxa waajib ku ah in ay raacaan sharciga kana fogaadaan wax kasta oo baalmarsan sharciga dalka ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaan la soconaa in muddo ah laga codsaday gudoonka golaha shacabka in la sameeyo xeer hoosaadkii kulamada wadajirka ah ee ay ku wada shaqayn lahaayeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu dhigayo qodobka 62 ee dastuurka ku meelgaarka ahi farqadiisa labaad balse uu ka dhaga adeegay gudoonka ayuu yiri si kastaba ha ahaatee siyaasad culayskeeda leh ayaa ku soo wajahan madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheikh Maxamuud geesta kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sida tan qoray nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dawladdu ay kala dhantaalaan midnimada dalkeena Soomaaliyeed oo marxaladaani xasaasiga ahi u taagan difaaca dalkooda iyo gobonnimadooda talaabada maanta ay qaadeen madaxtooyadu waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayay in ay ku wajahaan damaca ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dalkeena ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya asigoo sii hadlaya waxa uu sii raaciyay madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanku in ay dhagaha ka furaystaan baaqyada madaxdii hore dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka xildhibaanada dalka hoggaamiyaasha bulshada rayidka ahi iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa dib u eegista dastuurka oo ay aas-aas u ahayd heshiis bulsho wada tashi iyo isqancin dalkeenu maanta ma xamili karo kala qubqub hor leh
iyo in koox gaar ah ay ku takrifasho awooda dalka ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee xilligi oo talada haye Farmaajo waxa lagu eedi jiray kaligi talis isla markaasina qofna uusan la tashan hasa ahaatee maanta waxa uu leeyahay madaxweynaha hadda talada haya iyo xukuumadaba waxay sameynayaan kala qubqub bulsho isla markaasina ma wanaagsana wixii maanta lagu sameeyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee siyaasadan ku soo butaacaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dabaalan doona mise waa uu ka guuleysan doona mucaaradka iyo qof kasta oo ka soo horjeedo in dastuurkii maanta la ansixiyay loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ra'iisul wasaaraha booskaasi laga bixiyo